دادا قال كاي دباتا كدعدي ويسو نغ نغطي علا دادي حدا دبعا وحا جرا هشيس او اما كو اهدان ان لكالا قادة عيدا مدا ان داد كاليسكو كينو قديا لساري بل اديق اركتي دادا مكولا مقطع هشيس كان اما هولا هادا سعودا ان اي تهيتي ادن بيسي اما مدي اقو وناك سنيد قال كاي كدعدا الواد ما سنتهي المرسل هرت مركا وارسا إلهي وحن كرتين يا عراد بني تشوكستو مركا هدو قدن بيسينا أي نقطو لكن مركا حالة الصومالية إيو قال كعيا لفتي قيدا إيو وحكو حيران لفيريو وح أدق بي أهان دونت أي نقطو مركا قدن بيسا ميشا لغودا قالمو وايو بيشا وحا كتيرا سيستم دولي أه نظام دولي أه أو شعب كي كالعليا مجرو مد ديني هو كالعليا مجرو مدلقن او كل علنا يا مجر حتى ضدك لقن كي او باشا صوماليا قبيل باشا الود دقين يهي مغادا قال كعيانا دقال كسعودا قبيل بكو بيس قريسيني ان قبيل مركي لقاها دانا اوضي با اسكالا يا نبضون يا لقن يا ضدك ماشا دقنا او شعبك ما حضوها ما اي تشوغان نمان مدح وين يا الاحباج شاغان يا تشوغا او لودي دو قبيل او ماشا ودا دقنا مدبن من مدح وين ويهي لما كاسو هدانا نمان حر احلفتوض ما اهان او أما دولة الصومالية أو سنترال كاهات أو دنيا هذا قال كاله أما سيدا ودم هذا الإسكان أو إثيوبيا أو كله أو دولة الفدرال لكن هذا حر لماذا مركع عن كسر تجنا هالشيء سيدا عن هذا اللي جاري أديك محي كولا مقدان محي كجدونا كره هالشيء سيدي حر الشيء كان أنو إنه هذا يعدون أو شقين دونه واحد دان إثيوبيا رال كاهن الشيء كان أنو رعه أو إسرائيل سهر رال كاهن من رعية ما أمرينيو ان حقت انه هلي انه اما سيده انه كفكر انه اقونت ان لنا الصومالي وحكي جيره ان قال كعيو ومال مهم اه اسكو حلك الصومالي ومرك اتوبيا الصومالي باش لا سو قالوا انقلك الصومالي عيل بور هو فديدا او حدنتي الصومالية لبدا ودبا اسكو حرت كوفرت او قوي الصومالية ودد عيل بور مرت حبت كتما د يلامغا دهرو بها مرغال كعيو دغال كان وحان امسنهي اني ودو ايتوبيا او ربطو اني عيدنبديده او وتا مغا امسون اني قال كعيه كينتو الى ايتوبيا دغال كا ان سدا نغنهينا سوماليا وحا حدا كجيرا ايتوبيا مامشا او واحد هلكا سادا هلكا بقف كو ايمانيا مقرافه كو بقيا وحو كليهي ان دولد ايتوبيا وا لا ودا بقيا وحو كليه نكه بلها جاغا لا سين لها ايتوبيان رالكا هنا كو قنصنين اوكي مركا ايتوبيا الى ايدنت اي كليهداه سوماليا كا غارتو او كلا غوغوينتا اه او ميدو ميش اي ربتا الى تكتو سوماليا انو كا ايمانيسو املين مهيو الى اي غان سوماليا دو كو جيران ما جيران وما سنتا داير او كو سو نقنايا عبد سلان هشيس كان اما ودا هادلدان مخي كغه دوانان كران كوي هوري لو غلي جيري او كميد اها كي ودنبيو انت لا كلا سيخدي هادنا ديب او دغال كو دحاي بسم الله الرحمن الرحيم marka horeysa waa u duceynaynaa barta in Ilaahay uu qaboojiyo 15 sano ayaa dagaal uu soo jiray 15 sano dowlad la'aan iyo dowladdeeda iyo xasbiga kuma garbin ku soo jiray marka hadda dib uu bilaabmo horta waa ayaan darro waan u duceynaynaa in Ilaahay kala qaboojiyo laakiin xaqiiqada baan doonaynaa in istaafsiino marka horeysa iyakuna ay u arkaan moogtahay heshiiska kani waa fiicnaa qaabka uu galeena way fiican yahay labada maamul way labada madaxweyne labada mid walba uu jecel yahay in wax u hagaagaan uu jecel yahay oo maamulkiisu dhismo kan kaano dhismo nabadgelyo ku noolaadaan way jecel yihiin laakiin waxa jira horta gacan dibadeed ba horta mashku jirta laakiin haddii ay iyagu isxakameeyaan way ku dadaal karaan inay xakameeyaan heshiiskooda inay ku guuleystaan oo maarta mid aqan galo uu noqdo madaxweyne halka mid qada ku sameeyay midna ka qada ku sameeyay waxa uu ka dhacayna wax ishu weyn ma ahayn wax wada xaafad soo gashay iyo waxaan aad u weynayn saa u buurayn bay ahayd raad hore oo aad u jirtayna ma ahayn in yar buu ku bilaabmay laakiin hadda boog weyn buu hadda noqday boogtaasna si loo dhayo cabar bay qaadanaysaa hadalka uu daahriir oo ahaa haddaysan Itoobiya raali ka ahayn wada hadalladaas iyo heshiiskaas Itoobiya maxaa ka galay maxaa ka qusaya anigu angal baan ka fiirinayaa waxaan u arkaa Soomaaliya horta shirkad baa qabsatay sida Congo iyo Zimbabwe shirkad gaas baa Soomaaliya qabsatay shirkadaas baa Itoobiya iyo Kenya iyo ciidamada Amazon iyo ciidamada bilka bixisa madaxda dalalkooda shirkadaas ay ka socoto baa bilka bixiya marka waxa la doonayaa in si shirkadu ay u dhaqan gasho oo wadankii intifaacadka ay u timo ay u hesho waa dadka dhibaato ruu wala isku qaybinaya bahal example baa ka soo qaadaya wixii dhacay maamulada dadka ayaa gobolada ayaa sameysta kalmadugna hore waa u jiray
وحكم ذها حل عالي نوم برحت كها وحوها قبل إنك سهيرة لكن وحوها ضد معمولة أشرة وتبسو علنتي إن بتجلدي يا فدرالي ما دي ضد حكدي سبع هاي جرو كقب قال جرو تو كقب قال كرستوش كقب قال دولة دي كوات بسي تيل بعض وحكدي سي أي هاي وبرت قلب ده بركة أي هاي لكن قال هذا يشتو وحاله وسوع اللي دجال يا اللي قلنا يا بس يلو قلنا كل شيء يا وحاله يلي وح حمر كل شيء نمصف في الرأى وأورك أفريقيا يا ويجت يا يوروبيان يونيا كا يا مريكان كا يا بلا سوماليا شن تقول يا يون كا أنت أسع شيء وحال سوسع اللي جو أنا وحاله يلي إن قال كعيو إن جريبا يا قوي قال دقب قال كعيها فكاد أنت أس وحيكون بيرين قبل كل عصب قوان كسفير هذا المركز سوسع ريان تقول هذه قبل كي كاري أشري لما يتشن يكون وحبل الله تشن بوحيد هذين أنت أس حقنا كبيرة يا أنت لا يا مهرين قوان كي وحال سي قال بدك مركز أنك بده حد كاه جنرال كي ها مارتي جنرال كي وقول هذه هري دودن كسر أدرس شقيسي مش وحكي بحدي دورش على عادي من جنرال مارتي با مارتي مش هايستي جنرالكي مركي لقاه أو بطل أنا تري ورد ماشان أنا كنا مرتي إذا أنا لما رتشان ده ماشان لبس وقال كرو ده وين قيل سي نظام بيا مرتي ده أن دولة هاي بقى ماشي لا ماشي يمي حقا موقتها جنرالكي وحول فض أما هفض ويك فتية تعرف لو قرن طاي فض أما هفض هو أفرير البلد حتى أفرير بدك ما جنرالكي وها جنرالكي ده هيستقل مدك ما ضحى ضوها ده مرة بلوس كسوما ما ضحى ضوها هنشري مركا أرنتي هالكاس ولاد وين بيمشي إيش وين بين نقطتين صرتوا هدي مركب ورزات كان وح وكيف الله خاص أقول إن قال مدرج يبطل عن أشير الهاين سين وحكي الله هدي يكشير الهاين إيش من نقطتين صرتوا تدك هو وده دكان بدون وعي إن بتقول يكون ولا إن بعتقد إن ما ينشرين لكن ورقد لقدر كان حالنا أقول لك سو جاري يدي جنال كي قبل كم واحد كاها مرتي أو فضة ما هذا ويكف زياري يا قاضي كلام أبدي أنت أنت سامي شو جرتا؟ إيه ورقد حلان السيلوجا كان محاول جدا. قانك وحاجة قريبة كوري أوروبا يورب وكيلك جوجا وكيلك أوجوجا أفريقيا أوروبا إيه يود أوجوجا وكيلك إيجاد أوجوجا حمر صدق سفر سوبي جوجا كم رايك أنك يا كي يو أنك أوجوجا يا مدحوينها أنت عساشري أنت مركز. مركز قل مدوك يبطلن منك ومجران مية مركز. قل مدوك شو تشركة؟ شركة والله ياري قل مدوك والله ياري لكن بطلن لهم يرين. marka galmadu waa uu iska yartaanu bay hayd go'aanka intana gaartay waxa la galmadu baa la dhisaaya maadaama la dhisaayo oo isbuubuq jiray ahlusunna iyo qolayaatan heshiis waa uu jiray baa la yiri intaas xaqaan ku soo daray marka waxa bulshada kale in correcti ah war marka digmooyinka oo maamulka in butula ka dirsan marka tiray waan goynaya horta waa inay ikii kula joogaan waana ka wada hadasho waana isku qancisaan waana ku qanacsayeen siyaabo badan oo federaalka laakiin dawladda federaalka cadeysa Soomaa madaxweynaha tagay madaxweynaha markuu cadeynayo galmudug inta la yiraahdo iyo galgaduud baa maamulkan loo dhisaaya xataa ra'iisul wasaaraha hore garowga tagay arintaas muusan ahayn mid la cadeeyay oo ah galmudug inay maaragtay la dhisaayo laakiin intii galmudug ahayd iyo galgaduud maamul loo dhisaayo hey cabdiqaadir horta aan hal isla garano dagaalku waxa uu ku bilaabmayaa moofta culad baa bilaabantay وعلادس بلامتي وحيهد وبطل أنت قايلنسي وحتى كل ذي ما أيتري وده كم إيمان كران محكمة بالصارية كل عدادي ما بطل أنا اللي علاد هكذا سيقدر موقته قارب إيرادين وركو بيرنا أوكي وما سنتا يا عبد سلام داهر عبد سلام أدي واحد تري هشيس كي تو بيهدي أيرا لك تها ونخن جل كرا عبد سلام وحو كان بشير كذا كلا يسافير كلا يدر الكلا شيء يا بانك هرجاري باقو أنك هرجاري أدي قبل تابع إن أرتا أرنتان إثيوبيا مركز عنك هذا إنه هذا أرنت عد أبسلان دات كلو كسودرة باي دات كلو كسودرة مركز أرنتا صباح يسيح وتشيني سامر خاتك عادنا يعني ودنا كهرت الصومالي وقعان وقتشيني إن دات كصومالي ذا وماش دجن هدي أي سنة يكو هشين حالنا ورقت كتب دعم أدي سوا كتب مهشين سين كرتو صابت عن أولى يهين وي إن مهشين كرنا ما كان هذا مدحوين ياش هو مدحوين قبيلة دي ذا oo guuleed iyo gas nimankaas xaalad ka yimid ku Itoobiya ka yimid baa ayaka markii hore madaxweynaha ka soo dhigay dadkan ayaka saa u soo qaybiyay ee Soomaaliyana markii hore baabii markii baabii la baabiinayo ku talagalkeedu ahaa meesha laga soo galay qabiil buu ahaa wadadii loo maray qabiilkii baa hadba meel loo soo gadiyay qabiilkii markaa hadda wuxuu gaaray in loo qaybiyo ee dowlad qabiiladeedii gobol gobol dadka degmooyinka jireenka loo kala jarjaro
أريدها بركة دتكي هدان أضجي ماشي تشوجين هدان ويل كقرية وتي تشوجين هد أيكي ملتكن أضنا هو دكار كها يباهي دودي يعلاد دودي ينبت دودي نقن كودي أيكوله وأنت مل صلاد يقولوا كلا ما ملنا يسو ما جرنا كلا ساعي حالي نبتك قاري كلا نقص نبتك وعي مالس مركا ماشان ما في ليو إلهي أمر كيس شرتان لكن إله له لو أمد صوماليات أما ندعم دولي ها أهادو أما مد ديني ها أهادو أما مد قبيلة ها أهادو أوكي أنا ولي خص رقم شرية إلى أنت الصومالية عن الصومالي وصل نقطة جدال وحال الصومالية أما قال كعيا قاري كرتو أما ملك الجاري كرتو لما أركو إن تدور قبل دول قبل هذا أنا عراد من الجهور يبى الله سما يستعدي سما يستطيع نقوم أنا سمين إن تصالي هذا ملك دخل في دعي إن اللي هذا لبعضن دول قبل هذا كله أو تبلان يو يكفر قلبت شريف حسن يو أحمد إسلام لبعضه يبى والله دري من نوحو آدي بنت لامبو آدي من نوحو آدي قلب دوبو آدي أيوة والله أمو تشيني إنا لو وضعوا باقة بوكالي هنا لو وضعوا كالعاونا يان مالك هادا دقال كي قال كعيا كان عاي أو هادا لادا حال ما لوهي لكرا هادا وحو سي أبوري أو دب كشدي يا أو هادا حتى ماانتين أدو سيدين قوره يان غير كود ماقان كوي ماشي تغي بالفتو دي بهادا عراد السو آدي مرحو قدار السو نقضي نبني كي قلبك كي عالكا هاي السو آدي مالك وحان وأحمد بدو بيه وأخوش شريف حسن. لفتوا من نوع هذا قلمدو بركي أزدرين من نوع هذه نوع هذه يعني بنتلان. أيكوا أريم السياسة ديت دم عنو هذه نبض وما هذه برضو ملايين يا وين نبض هذي وإذا حتى لنا عكالين وهذا بوح وقت قبيل إيوه ألاين سجي يروح بيلها كتير وقت بيكوت تجين ما أنت هو بسيط وح قرها يا أولاد قال كأيوه أسبوع ده شيء على يربحك يعني شبلان يو كفر قلبت مركز قبل هذا ومدد نبى نبتلا صحيح ستها ولا لو إلى الصومالي اللي هلو دولة الصومالية بان حرهين and قبيل لذا حرهين and قبل لذا حرهين إلى أمد الصومالية دة الصومالية تلاد قعنت أقول لا بتو من لا أركي بان قبى أنو نبى الصومالي ومنه ويا غيرك عدك أكوتش وتخسوك عت دينك لو كيا ذوقو ما مله يا أن حمك يقولوا إسكسر حو إسكتشوك ما قرنا يهرش هذا سوء هذا hadda laakiin arinta gaalkacyo markii ay tageen dadka international community ga ama beesha caalamka safiiro iyo diplomaasiin kulli waxay u muuqdeen dad un qayb ka qaadanaya joojinta colaada miyey sidaas kuula muuqanin adiga colaada dadkan la dhaxadinaya haday wax qaadanayaan Soomaaliya u tagtay oo prime ministerki Soomaaliya ku jiray ka qaadan lahaayeen nimankan alleeda international community ga oo een meesha Soomaaliya lumiyay oo dadka Soomaaliya lumiyay aan u garanayay nimankan amar ay ku isku ogaayeen bay guuleed iyo gaas u sheegeen amarkii wayna siiyeen wayna qaateen hadii xal raadinayaan odayaasha iyo saraadinta iyo dumarka iyo caruurta geedaha hoostooda tuuran bay iyo wax ka qaadan lahaayeen ee waa gartay ee Cabdi Salaan ee ma qabtaa aragtida ah sida uu hadda daahir ka dhawaajiyay in qoraalo ama amar ka yimid beesha caalamka hadii ay noqon lahaayeen dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo xalaneba xitaa ku soo dar in qoraal laga keenay ay fuliyeen oo markii hore ay isu tagi waayeen labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland laakiin markii ay dadkaas yimaadeen kadib ay qaateen sidii ay u fuliyeen ee horta waxaan xusuusanaa waxa meesha ka hadlay oo meesha tagay martay European Union ka iyo igad labaduba wax tagay igad ninkii tagay waliba ka hadlay markuu ka hadlay dastayn saxafada ka arkay wuxuu yiri labada maamul haddii waxan joojin waydaan madaxdooda xigban goynina exactly wuu cadeeyay moqtahay marka xoyaan waxna waa maartay in waxan jira in halkan maartay crisis kan iyo kan naftooda nimanka safirada isku fakariyo oo isku mardaamaha ee nin doonay inuu xagaagaan iyo nin doonay inuu xaqasho oo u yimid ba jira moqtahay marka horta basically sida aan aniga ku bilaabay waxa weyn arrin dhaqaale ayaa meesha ku jirta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la isku haystaa maanta maamulatan meesha qoladii hore isku dhacday kaliya markaas ma ayay ka dhacday shabeelada hoose ka dhacday hiiraan bay ka dhacday meel walba ka dhacaysa hadda kuwa kale iman doona marka wixii la bilaabo waxay ka socdaan arrin dhaqaale weeye arrinta dhaqaalaheena dhaqaalaha dalka maanta waxa uu dhigmay badda Soomaaliya oo dhan ta shirkad yar baa la siiyey oo hadda la dhisay London iyo London tu markii la qabtay la qabanayay waxaa loo qabtay in shirkad lagu duldhiso shirkadii baa ma taqaanaa wixii heshiis lagu siiyey Soomaaliya hal nin baa 1% ku leh 99% da kala ta ajnabi iska leh shirkadii shirkadaas ii galkacay maxaa iska galay waxaa ka galay Kismaayo
ayaa markii hore ay kontaraad lagu bixinay badeeda ilaa ay bay soo gaadhay shirkadii waxaan ognahay waa waxan baaray oo daraasadan baaray weey from Kismaayo to Ail baama taqaana badaas shirkada Somali Oil Gas la siiyay oo badaas baartayada ayaa kontaraad la yiri iyada wax ka baarisay iyadu xuma baado laakiin shirkada kale ay kontaraad ku siinaysa waa broker hantida qaranka oo dhan baama taqaana gacanta loo galay waa broker iyada iska leh qaranka oo dhan shaqo kuma leh hal nin baa 1% laga siiyay loo ogolaaday inuu deegaanka ka soo jeedo si dadka u caburiyo soo ma garanay marka xoween horta cilada ugu weyn haddii Soomaalidu ay fahmin waxa kan dawladda loo dhisaayay kharashka wax loo gelinayay amise waxa u joogta dagaalku wuxuu u socdaa meelo wuxuu xugo dhacayaan si aan nabad gelyo u imaan marka warso waxa ka horreeya wadanka nabadgelyo in laga dhigo lagama dhigi karo lagama dhigayo mar hadda nabadgelyada wadanka aan lagu soo celinayn waxaan baan ku sheegayaa waxa jira xamar duq magaalada hore waa la bedelay كل لبد ولا بدلي سبت لو بدلي محايد بدول بعرين عين لو بدلي بدول بوح قرض ودون إنه سكو خبطه بالجوه ريم كل وده ما يمحل لو بدلي وده يوم كبا وحاي راهن ماشي إنه بتقولي ذي هذا راي غير نحن على دقو ودون كهلا حرو تخي مقال ودي ذي مقام ودي ذي مقام حس ودي ذي وحيري ربي ما أيضا بعد هاي ستان أنت سو كم بعدين شو كتا إسرائيلي لكن ودون كمقال الله ما حري أنا تقول مقال ده أوتوماتيك المال عبد الله قاض maalan xaq baa laga qaaday sabta waxa la doonayaa meeshii inay xabar qasnaato oo doonkii xidnaadaan ciidan baa duruu asidii Congo kale 61-65 ki Congo crisis 20,000 oo United Nations baa joogay wada kuna saasay madax la soo galiyay gobol gool baa madax la soo galiyay raisul wasaaraha wadanka la soo qabtay oo la dagaal ka dhixay oo ka taagan loo diray diyaar loo saaray diyaarada markii la soo saaray taar baa loo soo diray message tagis message ka waxaan hadalnaa laga wagaa taar baa loo diray la yiri waxaan idin soo diray Barcel waa alab la laaban waris wari dalka la doortay tii hore ugu dambeeyay doorasho aan soo baxay baa labanba Barcel baa soo diray markii erbarka ka taaga laga dejinay waa la diray tiiran hadii inuu ku socona shirkadii sidii xaq ka dhigto kale ayaa maanta ina haysata Ismaayil wuxuu ka dhacay waa la ogaa waxa dhan loo sameeyay oo lagu hormay maamarada loo sameeyay eelasha hadda ay kiyatu ay rabaan oo kiyatu ay ka qancilay yihiin ay wali ay soo taagan yihiin baa kontaraad lagu bixinay hadii maamul jiraa in noqon wax dhiyo hadaan ka meeshis kale waa xuduudayadii bay dhilaayeen moqtay inta la aqoonsan ba markaa la dhigay heshiiska la galay wii kadib markii heshiiska la galay wii kadib baa la arsaba aada bal fiiri xisaasi uu qoray waa taariikh qoray waa weyn ognahay Puntland iyo qolatan galmud madax maxal soo gariyay markii shirkadii heshiiskaasi extension lagu sameeyo la yiri awl ila baraawi halka ay hay'ada iyo kismaayo agteeda may ila ila ay baadleedeen ila ay markaa la yiraahdo ee ay butulaan ba meshii maanisa marka butulaan intii ayga ku soo aaday waa mudug mudug waa laga jaraa wuxuu halkaas ku soo thesis ku halkaas ku socdaa butulaan mudug waa in laga jaraa shirkadani say waxeeda ay u hesho Soomaaha ila wadanka iyada ma tahay haddii shirkadan butulaan inta ay joogto eedoo maamulaysa meesan shidaalka baari karin si dagaalka looga baxsado ee waxay dhahaysaa sheer baan leenahay bay dhahaysaa sheer baa weydiisanaysaa ila hada sheer ma inoo shirkada cid kuma laha 1% baa lagu leeyahay hal shakhsi oo la yaqaan Soomaaliya kule butulaan markay tiraahdo ilaa iyada heshiisa gali jirtay waxa dhahaysaa okay ilaan wagaanu dawladda ahayn shidaalka waxaan jirtay 51% dalka lahaan jiray 49% waxaan lahaan jirtay shirkada lahaan jirtay ta butulaan waxay leedahay soo soco 35% around bay sheegaysaa ee lama rabo in ay wax laga qaato lama rabo okay waa gartay taas waa mid halka uu ku socdo shidaalkaas weeye waxna madax la soo galinaya waa daba dheeraysa hadaan leelin dawlad central ah oo xoog leh oo wadankii daacadka ah oo heshiisada la galay hadda ayaan dhawdaan adib u soo laabto dhowr jeer markaan waxaan ka hadlay shirkadii baa la qabsaday xamar waa tala qabsaday jaraaidka baa lagu qoray waa lagu banaabaxay shirkadii baa la qabsaday dawladda ingiriiska ka hadasho tir waxa kanu there's what's going on barka shirkada waxa madax ka raisul wasaaraha inuu ka xismi ugu horeeyay board of directorka waa 11 todoba kamid ah xisbiga conservative ka mid yihiin waa member xisbiga kamid ah iyo conference uu sameeyay oo jaraaidka ingiriiska cadeeyay waxa maadaama ay kala noqotay dawladda ingiriiska ay xaar ku fadhiido ma taqaana baaritaan ay sameeyeen waa maasantahay cabdisalaan arinta galkacayaan maartay colaada ka jirta iyo dadka dhimanaya aan baartay u soo noqono cabdisalaan aan raaday daahir adiga ma aaminsantahay arin dhaqaalana inay salka ku hayso awl waxa la islahaa dhul kala riixashay iyo xukun doon iyo sidee dalka loo maamula ma qabtaa fikirka ah sida cabdisalaan arin dhaqaale inay meesh ku jirto aan iyo waan qabaa oo wali badda kaliya ma hane horta Soomaaliya NGO ya haysta meeshii ka tahay hata gobolka raaxada Soomaaliya NGO dadka NGO ya haysta
ان ادى ورك واحد شيغا يعني كلا ارنت قال كاي واحد جرا لي ان قلا واحد هش كونتراكت ايربور ارشيف با قلا واحد جرا ديساتو ميش كيا له كونتراكت به هشاي اودا كلا ودي دوت ديسان ميسان او ميش انا دو بارديتي هذا قلا كلا واحد يعني واحد ديسان كونتراكت كلا هش واحد يرهدين ان دد اجنبي تو يمادين ان حبسي با ديسانينا حبسي با قلا دي هذا لو ديدي قلادي يلا بدأ شوط قبتا قلا كلا كونتراكت واحد كلا شقلا كلا بكاس واحد يلعب وافدينينا قلادي أنا مركع يقول أنا كلا قلادي دوا نودي دي لازم كل إنسان ما إنسان وعناه ورخصات كواحد شيء يعني بعد إنت قال كبا سلكيس وكم ده وكان يبغى كونتراكت ماشي كتشري إن أنا تنقوله عشان لكن سيدا هذا معمول هذا يعدينا يعني كونتراكتي وحا هذا كميسين جرين دتك إرجدا أما ده حدنا هنا تي ما عرفتي لو ما سوق عادين هشيسكي مركا إن وحيابة لسودي دي ذي أما قولا ودد السيسي قولا قرون السيسي إنت أسكلي ميو دقالك كابلو ذي مسوح كلا جري وقت وحكا لهو يجري أنه ماشان دد كان باش سيبل وربا ماشا كتشري سوماليا وان كور قبنا لبر هيرو كستا أو سوماليا ملو دقان عولاد باكا جرتي إلا يواقي سيدي قميسي ونو يبدو تانا لوقي بي فتح فتن لوقو كلا جري وانو كلا جرين مركا وي جرتا يو عولاد لان بجرتو وماشا عولاد وي جرتا لكن لقالها سنو وجري ما أمليني يا مركا عدا دان هنا قد فيه هري عشور لقى قاضي مقالة أما جد شعبه العقل أروين لايم إنه بس يوم لين ميو إيربورك أنا إيربورك يا لايم يا كل واحد من هالكي وان جي أو بالو لسه وحصماليا مركب وام سنة ورك عصر وور حتى عن مغلي أو دك دكان كان كهلي حكت عشان هذا الشيء غيو ما هو ملايين يا هدي على هالنقطة الشيء غيو وحل سكولا يو مركب أدوك بحطة جنا خت ساق وحل سكولا يو أو خلي و و و ودي شيء خرتا أيكون إنترست يوم بعد ماشي كده أما حق الآن قلوا أن قلوا ذي خلوا حق سينون وشغيس كقبصتي مركا ودقالو سوماليو دنبا دقالو بابا عيسى أما ديثوبي ها هاتو أما انشويل ها هاتو بين مشيغيو إذا عدبان دقيسان يا NBR لي رادو ودحلاسو ودك الجريق لي رادو آد حاديس وحميد قبر با حضيس وحيادة مستر دريو بحيسا شقا وايو سوماليان شقا قدونان ايا سوماليان شقا قدونان ايسي ودك الجريق بيخيتكيس يورو بيخيتكيس يدو لسو حاجيريو لادمير السوماليو واسيلاد مركا حدا لقود دريو سيرد داسنا نول بو اودنتو خغشا ميد كا دولت قبيلات كا مدحوينها او شيغان يها نقدو اما ميد ايكو اي ميل ديتيل او يقانان با شقدا او قبتا حبت كاستا اي دغال كاستا او سومالي كا دحان دغالو كوسابسي اولاد دغال كايو مخاي تساله او نوقون كرتا اياد سليدahay او لغا بران كرا الين مامول غوبليديا دسميا طبعا مامول غوبليديا دسميا كو كيو هورو دسنا ميد كلنا حدا وا لسوغيا حدودنا وي كلي يلان دونان marka isqab qabsiga xagga deegaanka oo maamulada gaalkacyo maxaa laga baran kara maxaa si khibrad ah oo laga qaadan kara dagaalkii 91 kii dhacay oo Soomaali dhaxmaray qabiil buu ku dhacay qabiilkaas markaas Soomaali oo kaliyada hadirtay oo power struggle xukun wada raadinaysa kulli xukun baa la soo qabsaday markaa xukun buu ku saleysnaa dagaalkii noocaas uu dhamaaday dabcan Soomaali iska burburna waa la burburiyay jabaadihii la abuurayay iyo dawladda Soomaalinimo dadka hadda aan ka hadlayno oo badaha iyo gaasaska qodanayo oo badaha kalluunkooda guranaya baa ku dhacay wadanka hadda tusaale markab fishina warshad soo dirsaday oo kalluunka qaada markabkiisa dagaalkana uu soo daba dhigtay wax yar Soomaaliya barcadbeed baa joogta marka badan kaliya laga hadlayo bad dhulki iyo bad iyo meel hadda dhaqaaleysan lama arko oo hadda wana wada goostay arintaas awgeed Soomaaliya marka dagaalka hadda socda دولة قبيلة دي على السميد أول قبيل بالله والد الجناء ما قال مكروب دول وداقشري هذا دولة قبيلة دي على السميد سيل لوي قه ودي ذا يشرتان كذا الصوم قرن إني سوول قد صون دب صونوران بعد دولة قبيلة دي لو خلقو جوي أخي ما أسمعك بعقد هذا فلسات صار ما قالوا يمكن لو ود الجناء هاي أكله ما ليه أنا ود الجناء القبيل كل السميد دولة قبيلة خسي وسرح سنية هو أمسية لكن هذا القبيلات كمرك هذا تكتوك على مشلي هذا سومالي لانه خلاص خصو بلو ملي لو تجنا كونفلكت ولا كتش القبيل بجلس وبودي هلك مدو جو كلام على السوق قال قال كعيو كلا لبر هرب ولا تجني لبر دير هرب لبر حدود لو كلا سمين تلا كلا جويا قال هنا قبيل هم الباتين دين عورة قال هنا حق أسرع هذا قدر صار نقطة هذا بالك أفجوي يا واحد لك يعني يا واحد لسكوح يعني بكار بالله سوق يعني iyadoo waxaan qol aan ka shaqeynayso waad ogeyd intay meel calaamad baan ka shurtay baa waa la dirdirdad baa isku laayay kismaayo waxa ka socda waa ka warqabtaa Soomaali dhanba isku wada haysta marka arintan Soomaaliya baan wari gaarin baan aaminsanahay meeshii kuwii burburi ugu tala galeen si loo ciifsado oo loo gumaysto oo dadka afrikaanka ah iska madax taagaysta loola simo
Soomaaliya prosesskii la gariyay markii dawladda la dambiyay baa wali nool antaas waxaan aaminsanahay prosesskii aan wali la gaarin maadaama dagaalkii qabiilkii dhamaaday ay ka soo kabteen oo ay noolaadeenna mar kale baa way kale oo ay ku sii jabaan loo sii diyaarinaya arinta gaal kacyana waxayna baraysaa dagaal horle oo Soomaaliya ka dhaca oo qabiil ku saabsan laakiin dawladaysan oo shaar loo geliyay oo masiibo ah oo Soomaaliya ka soo socda mar kale si inaan kale sulaayo bay horseedi doontaa aan aaminsana waa mahadsantahay absalan gal kacyo maxaa laga baran karaa iyadoo maamul goboleed lesson adag baa laga baran karaa waxa laga baranayaa dadka 15 sano ee dawlad laan soo ahaayeen gacanta war maanta gacan maamul waxay leeyihiin dawlad bay leeyihiin sitiraal ah oo aad lacif u ah oo aan nabadgelyadeeda difaaci karaynin oo aan xabar gacanta aan ku haynin goboladan ay iska wadaabay goboladan iyaga maartay wax ururday moogtay marka lesson laga baran karaa waxa weeyaan inay keenayso dumis hor leh inay keen karto baqdin hor leh inay keeni karto cashar hor leh in dadku ay dib loo noqdo oo maamuladii qolo walba ay dib isu noqoto yiraahdo war haddii dagaal dhacayna ku baa ku lumayna qolo walba dhinaceeda ay tiraahdo waxaynu horumar baynu doonaynay iyo inaynu maartay higs baynu doonaynay inaynu doorashaynu doonaynay doorasho caama inay dhacday baynu doonaynay mashaariic baynu doonaynay wax badan doonaynay laakiin dagaal haddaynu galno waxa weyna ka lumayaa ayna intaas ay ku daraan oo fahmaan inuu istaraatiijiyaha dagaaladu inay jiraan Soomaaliya inay dib u soo noqon baa la doonayaa period inta haddaan maamuladu garanin waxa weeyaan oo oday dhaqameedyada iyo maxaa la dhahayto nimanka ma taqaanaa maamulada madaxa ka ah iyo boladatan loo doortay xildhibaanada ee gobolada laga doortay haddaan taa garanin wax u shaqeynaya ma jiro waxa weeyaan dagaal joogta unbay noqonaysaa waa mahadsantahay daahir gaalkacyo koob iyo sagaashankii ninkii 15 jir ahaa maanta waa 40 jir dabcan caqli iyo garasho maanta waa u dhimantahay la dhihi kara ma jirto xoogna waad ba garan kartaa aqligaas gaalkacyo labada dhinac koonfur iyo waqooyiba xagu jira aqligaas markaan dawladaha kasoo tagnay iyo maamul beeleedyada iyo waxaa soo dhan dadka magaalada wada degan aqligii wuu joogaa odagiibaa jooga wadaadkiibaa jooga kii aqoonta lahaabaa jooga caqalkiibaa jooga laakiin kulligood magac ahaan bay joogaan laakiin gacanta uguma jirtaba talada meeshaan colkeeda iyo nabadeeda iyo maamulkeeda midna gacan uguma jirto nin lasoo sameeyey oo waa madaxweynu idin yahay la yiri baa u yimid ninkaas iyo nin kale oo reerkii kale oo ay dariska ahaayeen odow kale maamuli jiray qabiil oo asna madaxweyne u ah baa meeshii jooga labadaa nin oo laba qolo aan dadkan kana tirsanayn dantoodan aqoonin baa kala amraysa dadkii markaa sida anaku aan u yaabanahay u yaaban yihiin meeshoodiina waa lagu kor diriraya dhulkoodii baa la dhacaya dadkoodana burburinaya guryahoodii baa gubanaya caruurtoodii baa qaxaysa haddana waxba ma qaban kara waayo wax gacan ugu jiraaba lama arko caqligaas wuxuu jiraa waxa weeyaan waaniga la gacan shisheeye ayaa meesha ku jirta oo dowladda gacanta ku haysa in yar tusaalean dib ugu laabanaya hadda dowladda puntland doorashada u dambeysa ay samayso laba sano kasoo rogtaan u malaynayaa ee garowa markii lagu dooranayay cabdiweli gaasbe markii la dooranayay waxaa ka qayb galay ergooyinka ay ka socdeen galmudug oo markaa dahabihii gaalkacay koofra iyo xubin yaxeeb oo cadaada ah baa ka qayb galay labada ergey ee ka qayb galay marka ay shirkiba ka hadleen hadalka ay ka hadleen waxaan ku qiimeeyey cid kale oo nabarkaas u hadleen iyo wanaagga ay u hadleen iyo fikirka ay la yimaadeen iyo caqliga hadda aad weydirsa raadinaysa mid ka sarreeya bay la yimaadeen waxay yidhaahdeen puntland 16 sana dawladdu soo ahaydeen intaasoo jeer baad maamul soo marteen intaasoo mashaariic baa samaysatay waa dhisanteen waxaan waan idiin hambalyeynaa marka koowaad ilaahay haydin zaaida saas u hadle waxaan doonaynaa maanta inaan annaka gacan qabataan inaanna dhisaan inaan nala kaamaysaan daris baanu nahay wax walbaana ka dhexeey hadal hadal ugu wanaagsanaa oo muslimnima oo darisnimama gacan qabata marka maya aan dhamaystiro waxaan ka hadlaya dadku markuu wada hadlaya ka hadlaya tii gacanta shisheeyaha baan doonaya inaan garab dhigo labada maamul markay wada hadlayeen dadkii xubin yaxeeb iyo galmudug ka tegey waxaan ku qiimeeyey baan yidhi intii mashruuda timid cidii ugu hadal wanaagsanayd waxay la timi si sansiir ah soo noqosho ah soomaali si loo soo noqdaa ah war annakana gacan qabta leh bay ahaayeen lacag baa timi dar baa timi shirkadaha yimi dadki waa la xaaqay dad cusub baa meeshii lasoo dhigay dadka cusub ajenda ay leeyihin iyo wax kale wataan labada dhinacba soo ma garanayn oo maaratay ajendayaal bay wataan laakiin dadkii hore aad aada leedahay maskaxda aad raadinaysaa waa dadka aan ka sheekeynayo labada dhinacba caqliga waxaan ka hadlaa dadka magaalada wada degan oo reer gaalkacyo ah oo ku wada dhasho iswada yaqaana
baan ka hadlay aniga aan idin weydiiyay dadkaas aqligoodi inay ku heshiyaan maxaa diiday waxa diidan gacan shisheeye diidan baan ku leeyahay sababtoo ah gacanta shisheeyaha waxay door shan meesha inay haagto ma doonayaa waa ma santa laakiin odayaashii iyo jawaal laga wareeyay odayaashii xilki waa la idin kala wareegaa la yiri xagga ka baxaa la yiri markii ugu horeysay ee ma taqaana ma federaalka la dhisayay waxay soo martay baraamtaamka ay soo martay galmudug iyo puntland idkaan dhibi jirin wadankaba iyo kaa dhisay maantana waxaa la doonayaa dad cusub oo madaxii lasuu geliyo oo lasii jeediyo oo waxaa la yidhaha hal ruqa ah oo ninkii lahaa dabada qaban sii tuuray may kacaysaa wadankii waa la ridaya saasaa loo ridayaa hadday tahay ila garan galmudug iyo puntland hadday saa ila garan oo intaa ay nilefan u wax kasee laa waraga taga iyaka ay dantooda iyo horumarkooda hadday saa u arag aan u arkaayo oo aniga banaan ka jooga baan u jeedaa haddii saw arag waxa weeyaan madaxa la isugu galay marlaad waa mahadsantahay cabsana daahir markuu dagaal dhaco magaalooyin kale oo galkacay ahayn baa laga soo duulaa diyuurada la soo raacaa hoteelo qaaliya la degaa meesha xabadka la isku saarsaaraa dad aan is arkin baa is arka waxay u muuqataa markaas goobta dagaalka ka dhacay meel sida invocation ama dalxiis in lagu jiro kale markaa fiiriso madaxda ama siyaasiyiinta soomaalida xataa diblomaasiyiin dalalka dariska la ah soomaaliya iyo international communitygaa yimaada marka siyaasiyiinta soomaalida marka laga hadlo dhabta laga hadlo inaysan xaqiiqda wadanka u damqanin laakiin dagaaladaba ay dalxiis oo kale u yihiin ayaga international communityga ma qabtaa fikirka ah horta tusaale hadda axmed madow oo kale wuxuu tegay garow wuu tegay gaalkacyana waayo isagoo nabad ka hadlaaya shariif xasanna waa tegay shariif xasan ilaa iyo hadda saan ogaa baarlamankii muu dhisin koonfur galbeed oo colaad iyo dhibaato la dhis waayo meesha ka jirta iyo qaylo iyo wax meesha buuq yaalla axmed madoobe reeraha uu madaxda u sheegto keligiisa hal reer baa magaalada kismaayo degan kuwii kalena kayntay baasuur kula jiraan col iyo nabad codbaa jaalla marka nimankan oo dhan ba iyaka waxaa sidaa sheegaysa rutii dalxiis uma tagaan xataa inay waalan yihiin inay meel qaama ma kalahays diblomaasiyiinta kalena haddii ay noqolaad xafiiska siyaasadda qaramada midoobay igaad dalalka dariska lah soomaaliya sida kenya ethoobiya jabuuti waxaasoo dhan kuwaas shaqo gashaday oo soomaaliya ka deg weyday ma ah kuwa nimankaa sheegayso nimanka dirsado oo shaqadanba u dhiibo oo diyaaradaha saaranayo oo ka bixinayo oo hoteelada degsaday oo madaxweyneyaasha beentaa ka dhigay soomaa kuwaas sheegaysa dadka degan magaalada gaalkacyo labada dhinacba iyagama waxay ku faraxsan yihiin in siyaasiyiin wadamo kale u dhashay intay yimaadaan ay xal kala dhigaan oo iyaga intay wada hadlaan dad heshiin kara miyaysan ahayn waxaa jirta waayihii soomaalida gobonimadoonka goobaysay ba hadal baa jiray hadda iga maqanu lahaa aabbahay ninkii dilay haddaa saanan aqoon aan ooya albaabka iyo xira marka runtii albaabada u xirana way ooya cidda dilaysa iyo cidda isku haysata iyo waxa loo diraya midnana ma yaqaanaan islaamaha quraca hoos fadhiya waa mahadsantaa daahir cabdisalaan magaalada waxay u muuqataa mid loo dalxiis taga markii colaad ka dhacdo diyuuradaa yimaada wufuudaa timaada siyaasiyiinaa yimaada sawiraha la galgalaa xabadkaa la saaraa hoteelo waaweynaa la degaa dadna waa dhinto laisma weydiinaya dadkii dhintay dadkii barakacay qofkii dhaawacan oo maanta isbitaal yaaloon dawo iska bixin karin siyaasiyiinta soomaaliga ma sidaasay dadka rakiis ugu yihiin iyaga waa sidaa tiri horta waa meesha dalxiis ba u tagay an waxaan baqabaa solidarity in waxaan dhacaan inay lagu faraxsan yahayba baanba maaratay waa sii fogahay anugu sababtoo ah aniga way taabanaysaa dadka kan inay intaas soo dagaalamaya intaas soo burbursanaa baa waxaan u jeedaa oon intaa ka hadlayaa dadka kan in lagu korshaxayo oo dushoodii dhaqaalahoodii baddoodii kalluunkoodii macdantoodii qolobaa mashruuc cadeen lagu siinayaayho adi mashruuc baa lagu siinayaaye hadda maalin dhaweyta waxaa loo yeeray afarta maamul goboleed madaxdooda loo yeeray waxaa lo yidhi shirkadihii maaratay wax baadhaya qorshaa laydin siinayaa dalka marka hore federaalka ma dhista lama samayna wax la yidhaahdo energy bolos waddanku maanta ma laha tan siyaasiyiinta haddii aad kusoo noqoto ma laha soo ma garanin micnaha waxa weeyaan wixii hoos baa laga soo bilaabaa dalka dhismaha guriga hoos baa laga bilaabaa dusha lagama bilaabo waxaa la doonayaa wixii oodunsan in kontraada la galo in heshiisa la galo in maaratay la galo waxaan leeyahy duqa magaalada xamar wixii lagu eriyay bay ahayd maogtahay oo yidhi war askar waa haystaa nabadgelyadana ilaashay laakiin wadooyinka magaalada hayga xireena very simple intaasaa soomaaliya ma examplka ugu fiican maanta hadda marka siyaasiyiinta gaalkacyo ku qulqulaya arrintooda maxaa ku tilmaamaysaa waxaan ku tilmaamayaa hadday xal uhayaan markii horeto warqad may qoranoo may yidhahdeen madaxa isuma geliyeen marka dadka madaxa laisu geliyay adigu inta qaado
ولد كان إنه إنه كله حنقضي قرآن وين حنقضي حرت الدولة دي ما قرتي فدرالك ما قرتي فدرالك إذا كان سائحين قروا ولا قروا وتو ما سائحين بس سألوا رح حول الأولى هي وقتها قروا وتو أن تو مركز سائحون يتو فدرال لا سائح أول عبد يقول هو سائح وبرايم منستر هاي هذا مركز اللي هذا أول ما يسوى هو قرادي مركز هذا اللي هذا دوينا وقراته ده ما يني على يلت شيء وهذا نلعب حلا ده قروا ولا كان يقرل كان يقرل مع مركز ماشي إيه وما تنتهى عبد سلام داهر قال كاي علاد كستو دعدو ولا ولد دغنان دونا ما نقونايس مغالو لوو كلا غورا قفكا مانتا نول سي اوسن بري اوغو ديمان علاد كلا او دعدا ددك اي نوقدان دد نبد كودا نول اسلام مركانا شقاقوينكا كمدح بنان ايدو ان لا سياسادينين ددك شعبكا اه اي قال كاي كو نول سيداي نبد او ودا نولان كران او لو غاري كرا حل دمهستيران او حغا ادك كو تاغن هشيسا een horta galkacyo waa magaalo Soomaaliya kamida Soomaaliyo dhan baan dibta haysta galkacyo kaliya ma ila Soomaaliya xal laga helo oo nidaam laakiin galkacyo magaalooyinka Soomaaliya waxay kaga duwan tahay waa hal magaalo oo qaybsan waa ku soo socda een marka waxaan u jeedaa Soomaaliya jirkaaga adiga adoo gacan laga hayo inta kala caawa seexan mayso marka inta Soomaaliya horta khaldan tahay galkacyo way khaldanaysaa galkacyo marka halkeedu wuxuu noqon karaa Soomaaliya hadda lama hayo dowlad Soomaaliya lama hayo ilaahay ha keeno halka Soomaaliya gaalkacyo wuxuu ku jiraa in talada gaalkacyo ay gacanta u gasho dadka gaalkacyo iska leh labada dhinacba ha ahaadaan odayaashooda ugaasyadooda dhaqankooda dadka u naxaya oo aan kuwa siyaasiyiinta hoqoliyaha kale u heeriyeysan ahayn oo dadkan weliga dadkan waa soo wada gaajin jiray dadkan meesha weligood way soo wada gaajin jiray inay gacanta u gasho ma hayo sidee ugu gali kartaa dad cusub ma ahan een weligood ba Soomaali la soo joogay gaalkacyo reerkan waa soo wada deganaa waa lagu wada noolaan jiray dhibaatada waxaan halba loo heli jiray iyo inta ka aqoon yar oo ka diin iyo maadi oo ka dhaqaale yar oo dadku yiri hayo ku wada noolaayeen meesha oo dhibta iyo rafaas intaan ka badan yihiin laakiin arrinta ayaga danta odaga dantiisa ku jirtay odagaasna gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo ilmihiisa iyo dariskiisa u shaqaysan jiray een hadda usan qodobka su'aashaada asay ku gaareen waa wax adag weeye xornimo ay u baahan tahay yaasa laga xoreynaya cid haysata saafito oo horeyn kama hadin gabagabadii aan ku jirnaa halka siday dadka ku wada noolaan karaan iyadoo qof maanta noolna uusan colaad bari dhacdo dadku ku wada noolaan karaa inay fahmaan inay ayagu walaal yihiin in nabadu ayaga dan u tahay inay ka xoroobaan ama aqliha ugu xoroobaan ama cududha ugu xoroobaan kuwa ayaga maamulaya oo dushooda ku diriraya oo arrimahoodii inta walaaqa maalinba isku leynaya inay kaaftoomaan oo odayaashii meeshaan lahaa isku soo noqdaan dhalinyarada iyo dadku la iswaalaysto gacmaha la isqabsado nabadgelyadoodana ay wada raadsadaan waa mahadsan tahay daahir cabdisalaam waxay u noqon kartaa oo kaliya ay waxaan dadku inuu fahmo inuu garto dhibaatada maanta jira iyaka horta wax dhimanaya waa iyaka xitaa kuwada madaxa u dhiman mayso kuwada madaxda xitaa xabadda xukun cas waa shacabka magaalada waa north and south of gaalkacyo wax xabadu ay ku dhacaysaa waliba soo miska xafadaha qaar ku qaarayeen taaban baa jirta maogtahay oo ayan gaarinba marka xudan shacabku inuu garto maanta inay ku jiraan gumaysi ugu xumaa istraatiijiyadiisii ee dhaqaale raadinta ahaa maanta inay dul taagan tahay inay maanta taagartaan baarlamaanka imaanaya iyaka ayaa keenaya qolo walba dad fiican inay keensaan baarlamaanka nin fiican inay ka dhigtaan ina berigii xorriyadda mataqaanaa ee gumiska lala dagaalamay oo kale si axyaa waday say u dhahaayeen oo u midaysaan in lagadi inay u midoobaan hadda waxaa suurtagal ah hal nin oo xamar ka yimi oo lacag wata inuu noorad ka tago oo u dagaal geliyo oo koonfurtada ku dagaal geliyo ama nin lacag wata oo u koonfur yimaado oo lacag wata oo shacabka hadii xabad laga rido oo dhowr xabadood nin ay ridaan cawacsho loo qaaday qoladi kale waa meel xabadood dhan hubkay qaadanayaan ma dhahayaan waa laba nin waa dhowr nin lacag baa la siiyey ma dhahayaan xabadii ma hore ka qaadeen hore yana kasoo maqiiqaya dabkii waa saas ugu kacaya hal qof oo loo diro meeshan mu'aamarad baa socota mu'aamarada tan haddaan federaal adag la helin sidee qof maanta nool dhiiggiisa inuusan ku daadanin colaal gaalkacyo dambe ka dhacda loo heli karaa oo dadka ay u heshiin karaan waxaa loo heli karaa federaalku inuu daacad ka noqdo gobollada inuu daacad noqdo waa mahadsan tahay cabdisalaam xaaji ismaaciil iyo daahir cali dhuux ayay ahaayeen barnaamijkana waa sahan waxaan ku eegaynay colaadda gaalkacyo ka jirta iyo weliba sida markaasi xal looga gaari karo
waxaa muhiim noo ah in dadka Soomaaliyeed ay nabad ku wada noolaadaan in qof maanta nool barito uusan ku dhiman colaad qof kale oo Soomaali ah uu abuuray dawadayaal waxaa markaas inaga xusuusinaya in dadka social media ha ku hormariya ama ku horiya colaada ee qoraalada isku dhaafsada aadifada leh in iyaga naftigooda ay qayb ka yihiin horinta colaada gaalkacyo oo qofkii dhinta ay dambi ku leeyihiin sababtoo ah qofka dhimanaya waa qof Soomaali ah kan dilayana waa Soomaali dadkii isdilaya waa Soomaali dabcan waxaa kaloo jirta in siyaasiyiinta Soomaalida qaasatan waliba madaxda hadii ay noqon lahaayeen heer maamul goboleed iyo waliba heer federaalba waxaan aad uga xunnahay inaysan isku dayin ama aysan ka xanuunsanin dareenka dadkii ku dhintay magaalada Gaalkacyo oo waliba aysan isweydiinin dadka dhaawaca ah ee haatan iyagu isbitaalada lagu dabiibayo ama xitaa aan heli karin inay isbitaal iyo qarash isku daweeyaan la ildaran dhaawacyadii soo gaaray iyadoo dad kalena ay ka barakaceen marka ay is arkaan madaxda Soomaalida dhaqso xabadka ay isgeliyaan way dhoola cadeeyaan uma eka dad dagaalamay oo amarro ay bixiyeen ay dad ku dhinteen laakiin dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee dhibaateysan ee dhaawacyada soo gaaray ee laga dhintay xitaa eheladooda ayaa ogaan kara xanuunkaas waxaan u rajaynayaa siyaasiyiinta Soomaalida in ay ka bedelaan wada hadallada marka ay galayaan inay ku soo daraan dadka dhibta ay gaartay ma jirto ilaa iyo hadda hal siyaasi oo xitaa muujiyey dhaawacyada dadka qaar oo aan gudaha wax looga qaban karin in ay xitaa meel kale u qaadaan taasna waxa ay dhibaato ama ay qayb ka tahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ka haysata sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waa dad markaasi hadii iyagu loo madax baneeyo heshiin kara waa sida markaasi lagu yaqiino iyagoo sidan ka jaahilsan ka aqoon yar inay heshiin jireen barnaamijku waxa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir ah dabcan Gaalkacyo ayaan ku eegayna waan u duceynayna Gaalkacyo in Ilaahay maartay shacabka Soomaaliyeed ay wax ku noqday uu caafiyo kuwii ku dhintana Ilaahay maartay jannada ha geeyo kuwa maanta noolna Ilaahay nabad ha siiyo barnaamijka waa sahan anigaa idinla socodsiinaya tan intii barnaamij midkan la mid ah aan kooga kulmi doono anagoo isku duubna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.